munaasabad lagu soo dhaweynayay taliyaha ciidamada Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabaddan soo dhaweynta loogu sameynayay taliyaha ciidamada Turkiga ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Axmed Jaamac Irfiid. Waxaa maanta sharaf inoo ah in halkan uu marti noogu yahay taliyaha ciidamada dalka walaalaheen ee Turkiga. Waa ogsoontii in Turkiya waxay noo timid waqti xasaasi ah. Runtii shacabka Soomaaliyeed ma halmaami doono. Maxaa yeele qofka ku siiya waxaad u baahan tahay iyo qofka adoo dhiragsan wax ku siiya ismalaha. Run ahaantii Turkiya waxay noo imaatay xilli abaarna haysatay, colaad aan ku jirnay, qaxooti iyo dhibaato fara badan ay dalka ka taagnayd. Taas taariikhda noo gashay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dalka Turkiga ma hilmaami doonto. Tan xigta kaalinta ay wadaan oo taakulaynta ah oo dhinaca bani aadamnimada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca tababarka ee dhismaha ciidamadaba meelna uma kala harin. Anigoo ku hadlaya magaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeedna way idiin og tahay kaalinta aad ku jirtaan. Waxaa sharaf noo ah in madaxdiinna taliyaha ciidamadooda danjiraha dalkeenna u fadhiyo dowladda Turkiga iyo wafdi ballaaran oo wataan in ay maanta marti noogu yihiin ay noogu imaadeen deegaankeenna. Taliyaha ciidamada Turkiga ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda soo dhaweynta loogu sameeyay. Ve birlikte yapacağımız çok iş var. Waxa inoo yaala hawlo badan oo aan wada qaban doono. Hepinizin bildiği gibi güvenlik bir milletin, bir ülkenin olmazsa olmaz ihtiyacı. Sidaad la socotaan, nabadgelyadu ama amnigu waa wax dal walba iyo dad walba u ah lagama maarmaan. Bizler de, sizler de asker olarak ülkelerimizin ve milletimizin güvenliği için İmaanshaha taliyaha ciidamada Turkiga ayaa imaaneysa xilli lagu wado in saldhig lagu tababarayo ciidamada Soomaaliya ay leedahay dawladda Turkiga laga hirgeliyo magaalada Muqdisho. Hawladan Daawud Nuur, Raadiyo iyo Telefishinka City Cable, Jawhar.